wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka waxaynu ka dhegaysan doonaa haddii alla dhigo in yaroo wacdiyo kooban ilaahay subxaana wa tacaala inaan ku anfaco, iyagana ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalmariyo. Marka culimmada kusoo dhaweynay inagu subxaana u dhegaysano. Wasalaamu allaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmiddiin wa bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib waxa weeye maanta waynu ku jirno bishii Ramadaan ku jirno. Bishaa Ramadaan la yidhaahdo waa shuur baa la yidhaahda, 12 waxuu la madax bay leeyihin. Madaxda bilhu waa bishaa Ramadaan la yidhaah weeye, iyadaa 12 u madaxa. Waxaa ku jira bilaha kale wax badan, bilaha kale ku jira waxa weeye ruknu islaama iyo kamid tahay shanta ruknu islaamka kamid bay tahay Ramadaanta. Bishaa Ramadaan waa shanta ruknu islaamka kamid. Kolka hadduu qofku diido waajibnadeeda ama ka warwareego dhexadkii buu ka baxaya. Marka waxa kale bishaas Ramadaanta wadataa waa bishii qur-aankeenu soo dhigay, sida Ilaahay yidhi shahru Ramadaan alladhi unzila fihi alquraan, bishii qur-aankeenu soo dhigay kitaabka ilaa horyaalla qur-aanka ee haadii leylo kale ugu weynaa waa bishii nabiga Ilaahay kusoo dejiyey weeye. waxa kale ugu jira bishaa Ramadaan la yidhaahdo habeenka Laylatul Qadriga la yidhaahdo oo ka fadli badan 1,000 bilood oo Laylatul Qadriga ku fadli badan, waa 38 sanood iyo boolya bilo weeye. marka fadlaasheedu wax la koobi kara ma, waa bishaa Ramadaan la yidhaahdo markay bilaato naaraha dhan baa la xidhaa, shaadiinta dhan baa la xidhaa, jinooyinka dhan baa la furaa, wax laay wixii qabuurka dhan baa la furaa. bishaa Ramadaan la yidhaahdo magacaydu waa badan yihiin wax la koobi kara ma. waxa la yidhaahdaa Ramadaan oo quraan yar siyaamo kula maayo wax la yidhaahdaa, bishii quraanka la yidhaahdaa, bishii taraawixda la yidhaahdaa, bishii toobada la yidhaahdaa, bishii sabirka la yidhaahdaa, bishii musaawaadka la yidhaahdaa, magacyada bishii leedahay. marka magacyada badan Ilaahay wuxuu u siiyey falaashay bay leedahay weeye, falaashayda weeye. marka Ilaahay uu tilmaami yuuri yaa ayuha alladiina aamanuu kutiba calaykum siyaam kamaa kutiba alladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ilaahay kuliyan nabi furayow waxaa la idinku fardi yeelay Ramadaan soon baa la idinku fardi yeelay si loogu fardi yeelay qoladii ka horreeyay inaa la ka baqateen ay wadbaad fardiyeen. marka bishaa Ramadaan waxa weeye ummadii soonka way lahaayeen, soonka way lahaayeen, dadka ilaahay sheegay inay soo jireen, laakiin may lahayn Laylatul Qadriga, may lahayn Zakaatul Fitriga, may lahayn midna may lahayn. marka walaalayaal waxa bishaa Ramadaan la yiraahdo waa khasaayista iyaga ummadii la siiyay kam yahay Laylatul Qadriga. markii cumrigeenu yaraaday ummadii cumrigooda dheeraa, inaga cumrigeenu waa yaryahay. markaas Ilaahay wuxuu loogu laaday camalkeen laylo laablaabay inaga toba laga bilaabo camalkeenna ilaa 700 gaal la gaarsiiya. marka intaa la gaarsiiyo ayuu Ilaahay wuxuu yidhi camalkoo dhan binaadku sagaal soonka mooyaan asoomu lii wanaasii buuri soonka anigaa leh anaan ka baalmariyay. haddii camal oo dhan iyo adduu wax wanba Ilaahay sagaal uu wuuri soonka anaa gaaru la buuri anaan ka baalmariyay. halkaa waxaad arkaysaa ma hadduu yihiin soonka anaa ka baalmarinaya in waxaas oo dhan ka fadli badan yahay. camalkii oo dhan wuxuu binaadku sagaal leh waa laga baalmariyaa, laakiin soonka anaan leh anaan ka baalmariyay. markaas soonku wuxuu yahay falaaysha falaayl badan buu leeyahay. falaayshida waxaa ka mid ah marka qiyaamaha la tago ee jarada leh dadka Ilaahay geeyay wixii jarada geeyinayo dadka saaxiibada gaar baa loo saaraa, dadka shoobi jiray ee soo qaadka yaa loo saaraa albaab gaaray leeyahay oo jarada ka galaan oo iyaga mooyaal cidka ka gelin oo la yiraahdo riyaal albaabkaas ka galaan. marka dadka soomi jiray ka albaabka ku dhamaadaan albaabka waa xidhan, qof kale kama galo. dadka kale jarada galay Ilaahay siiyay albaabka kale ka galaan, laakiin ta saaxiibada albaab gaaray leeyahay waa falaaysha ay ka mid yahay bishii Ramadaan leedahay weeye. waxa weeye qof markuu soomo wuxuu nabiga sallallahu wasallam calayhi laba farxad buu leeyahay, laba fargood buu farxaa markuu aafuro. maanta la soomanaa ee dalagwigii iyo beentii iyo xantii iyo cunnadii bentiba ka soomay uu aafuro uu farxaa buu. farxadda labaad uu farxaa wuxuu farxaa Ilaahay malku la kulmo wuxuu isuuyey ee ajir ah ee khayr ah ee nicma ah ee daraja markuu la kulmo taana uu farxaa qofka soomaa. walaalayaal waxa weeye bisha aynu ku jirno waa bil 12 bil baynu soo martaa, waa bil Ilaahay lagu xallay su-aasho uu aqbalaa weeye. qofku wax markuu Ilaahay soo afuro oo Ilaahay dartii uu afuro, Ilaahay wuxuu su-aasho uu ka aqbalaa. waa bil bil laga doonayo inay wax weeye markuu qofku habeenkii markuu salaada markii salaada aynu xidhanno soo habeenkii waa la xidhanayaa soonka ilaa aad afurtid cibaadad ku jirta ajir baa ku soonaya qof dee rukun cibaadada ku jira baa tahay. marka inta rukun cibaadada looga dhigay iyo hadda laga shaqeynta oo wax qabsada oo hadii la quraanka akhriya dii waa bisha wax la yeeshaa quraan baa la bisha fiida shahr quraan wala yaa waa bisha dii quraanka akhriskiisa la badiyo, waa bisha la doonayo sadaqada qofkii waxa yaa u badi kordhiyo. nabigeenu sadaqadii waxay u badnay Ramadaantay u badnay
talaaka qoradu wuxuu badnaa rabadaantu u badnaa marka walaalayaal waxa weeye mar hadday bisha Allah kulanay waxaanu waa bilbugayn oo qaniima ah oo ilaahay ummada siiyay oo la leeyahay qof walba wuxuu shaqeeyso iyuhu liya marka marka waxaanu kooxdeena hadda shaqaalaha tiin idinka naftiinu kulli shaqaalaha weyn inay saamaxada koray in dhamaan isku saamaxo oo qof walba hadii calash wax isugu haysto tii qabulki ka baxaya meesha qof calash wax ugu yarahayay inuu saaxiib u diin shaqaaluhu waa inay amarka madaxda adeecaan oo yara weyn sidii adeecu Allah wa adeecu Rasuulu wa amri buu ku bilaabay ilaahay adeeca rasuulkiisa adeeca kuwa madaxdan adeeca waxa madaxda lagu adeecaya waa hadii aanay macsiyo ku farin hadday shayaan diinta ogolay ku faraan lagu adeeci maayo laakiin wixii ka hor waa lagu adeeciya madaxdu wey marka la walaalayaal waxa weeye kale culimada kale ay ka dambay doonta maanta la waxa weeye waxaan idin keenay hadii aad tihiin wadaarada diintii duulista hawada hadii la bixiyay ilaahay wuxuu ugu weynaa wuxuu nabiga ku siiyay kitaabka quraanka kitaabka quraanka boqol iyo afar kitaab wixii ku jiray ee xikmadaha ba kitaabkeena quraanka la isugu keenay quraan kitaabkeena quraanka iyo boqol iyo afar kitaab iyo la isugu keenay marka waxa weeye diimihii oo dhan uu nasaxay quraankeena wixii diin ka horaysan iyo nasaxay diinta lagu amal fadayo ilaa qiyaamaha tacoosa waa taynaas weeye nabiga nabigaan diintiisa la bedelay waa isaga weeye nabigeena nabi ka dambeeya ma jiro rasuulkeena rasuul ka dambeeya ma jiro quraankeena quraankeena diintiina iyo quraankeena mid ka dambeeyaa ma jirto weeye nabigeenuna ummada nambiyada lagu fadli badan yahay rasuulshu ugu fadli badan yahay inna ummada ay lagu khayr badannahay waxa weeye inaynu bisha qaniimaysano maxaa iyo qofka rabaa soo gaadho saddex goor buu nabigu aamin yiri rasuulkii waxay weydiiyeen asaasiga rasuulkii weydiisay wuxuu jibriil baa la hadlay qofka rabaa soo gaadha ee loo dambi dhaafi waayo naarta Allah ku dheeriyay buu aamin baa buu yiri qofka labadiisa waa la soo gaadha ee adeeci waaya ee caaq ku noqda labadiisa waa caaq buu ku noqday kana naarta Allah ku dheeriyo aamin baa buu qofka asaligii magacayga lagu soo qaado magacayga lagu soo qaado nabi maxamed uu ka magacayga lagu soo qaado ee kugu saliyo waana ka naarta Allah u dheeriyo aamin baa buu marka walaalayaal wax weeye waxaynu ku jirnaa bisha Ramadaan la yiraahdo waa bilifay waa bisha fadhifaash badan leh waxaynu qof bay doonay qofka ma saama Ramadaan iimaan wax tisaaban qofii Allah ma taqaddama bay ilahay nabigeenu wuxuu ninka dambiga bisha Sooma Ramadaan Sooma isagoo ilahay rumaynaya ajri doolaya ilahay dambiga roo ka dhaafa soonka waxaynu iska ilaalinayna waxaynu khalqay la galiyay xanta la iska ilaalinaya beenta la iska ilaalinaya ciida la iska ilaalinaya wax diya la oranayo kafta ki badnaa oo la iska ilaalinaya wixii ma dabay waxaas oo la iska leeyahay waxaas oo doobsoonka ka fasaadinaya walaalayaal waxaan doonayna walaalayaal in ku dadaalo bisha Ramadaan inagoo magfuray insha Allah weel ku doon bisha 10kii waxaan ku jiray imka aan ugalay 10kii waxaan ku jiray imka dambi dhaaf 10kii waan xariis waa hayaa 10kii dadna waa dambi dhaaf 10kii dambi naarta la iska xoriya 10kii waxaan ku jiray imka bisha dawrkeedana way nahaynaa iyo fadaaysha ay leedahay laakiin Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu fadhakir bilquraan man yakhafu wa'id Qur'aanka bal ku waaniya dadka oo u sheega oo ku baraarujiyay wixii ay yaqaaneen si ay u xasuustaan ugu macaamilaan ugu dhaqbaan aayad kale Ilaahay wuxuu nafada kirfa inna digra tanfa'ul mu'minin waxa la sheegayo midalan Ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka qalbigooda uu ku nooleeyaa marka la baraarujiyana qalbigooda ku noolaada oo Ilaahay ba qalbiga bini'aadamka galiyo wixii la sheegayo aan cidi Ilaahay subhanahu wa ta'ala da uu ka xiran mooyaane bishan sheekhu aad buu uga waramay jawaanibadeeda faraha badan iyo waxay ka maartay ay tahay aan fadaaisha bisha Ramadaan wa bil qaliye weeyo ummadii horena way lahaayeen Soomaan Nabi Aadam alayhi afdalu salaam waxa uu ahaa Nabi Aadam ayaa isaguna soo soomay oo aabaheen ah soonka Nabi Aadam oo soomay ayaa sabab u ahaa inaguna inaynu soono soonka Nabi Aadam waxa keenay Ibliis la'natullahi alayhi dagaalka dhex maray isaga iyo Nabi Aadam baa kulkii Ibliis Ilaahay Nabi Aadam uu abuuray Ibliisna waxa uu ka mid ahaa markaa wakaana min almalaa'ika malaa'ikta ayuu la socday oo uu la joogay oo la shaqeyn jiray dabeetana macaamilaadkii iyo wuxuu iska ahaa nin samaawiyaho malaa'igta la shaqeeya oo meelo fara badan mara
dibada nabiga markii la abuuray ba ilaahay malaa'ikta isugu yeeray wuxuu nabiga san abuurayaayo adduunyada waxaan u sameynayaa khaliife sida ogaada ba layli nabiga aadan ba markii la abuuray ee ruuxda lagu afuufay ayaa xaflad ilaahay u qabtay xafladda wuxuu isugu yeeray malaa'ikta meesha joogtay waxa uu ku yiri u sujuuda nabiga aadan ibliis ba la socda malaa'ikta dibada illa ibliis aaba wastakbara ba ilaahay subhaanahu wa ta'aala uu nabiga aadan inuu u sujuudo ibliis uu iska diiday ilaahay hortaagan buu diiday waa baar kale lagu soo daayay ee doonaya in aynaan meel xaristaa la arag dabeedna markii ilaahay uu diiday ayaa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi maa manacaka an tasjuda lima amartuka war waxaan ku abuuray maxaa kuu diiday inaad u sujuudo anase limaa khalaqtu biyadaya gacantayda inankan ku abuuray inaad u sujuudo maxaad u diiday ilaa hadaanaa ku abuuray khalaqtani min naarin wa khalaqtahu min diirin buuri aniga waxaad iga abuurtay olol iyo iftiin isagana dhoobada madoobaad ka abuurtay wuuna fakayfa sidu lahu sidee baan ugu sujuudayaa buuri tabadaad bihaadihi alqadiya alqabaliya alcasabiya wa halkii ay ka bilaabantay weeye dabeedna nabi aadam wuxuu ballan qaaday ilaahay baa yidhi fakhruj innaka min asaagiriin war ka bax buuri meesha oo dhaaf jamaca iyo malaa aad ku jirto waxaad ka mid tahay kuwa aanu dulaynaad ka mid tahay ba ilahay subxaanahu wa tacaala yidhi isaguna wuxuu yidhi wuu ballan qaaday wuxuu yidhi ilaahay waxaan ugu dhaartay in dadka uu dhalay ee duriyadiisa khaliifa uga dhigaysa adduunyada in in yar mooyaane inaanay inay naarta wada galaan oo aniga ay weheliyaan maan u ballan qaaday wuuri weerarka horeyana waxaan ku qaaday buuri nabiyullaahi aadam ninkanaad sheegaysadeeda waan abuuray ayaan ku qaadayaa buuri faidan nebi aadan baa jannada markii uu galay xaawana feedhiisa laga abuuray baa inantaa iyo nebi aadan oo wada socdaa jannada ilaahay u geeyey jannada markii ay tageen wuxuu yidhi fakulaa minha xayu shiituma walaa taqrabaa min hadii shajara fatakuuna min aldaalimiin war jannadan ilaahay waa idin geeyey xayu maa turiiduuna meesha doonaysaan wax ka cuna oo ka cababa ilaahay subxaanahu wa tacaala uuri laakiin geedkaasuun ha isugu dhowaanina jannada ku yaalla laanna kaana fiihi geedka waxbaa ku jira waxbaa ku sugona haddii la cuno waxbaa ka imanaya ilaahay uma faahfaahina iska ilaaliya buu yidhi waxa la wadaba nebi bahalkii la odhan jiray ibliis baa dhegta wuxuu saaray nebi aadanayo iyo xaawa wuxuu yidhi geedka waxa laydinku diiday miyaa garanaysaa waxa laydinka manciyey laba arrimood ilaahay ma rabo jannada inay ku waartaan ama in laba malag noqotaan oo malaa'igta ka mid oo sayda malaa'igta raaca ayuu diidan yahay ilaahay inay noqotaan marka geedka cuntaan baa labadaba gaadhaysaan buuri fa antuma adiga inantaa wada joogaa saasayda yeeli doontaan dabeedna wuxuu wadwadaba xaawu waxay tihi war bal geedkan uu sheegu u dhaartay waqaasamahumaa inii lakuma la min annaasixiin wuxuu ugu dhaartay in uu ka mid yahay kuwa u nasteexaynaya oona iyagu war haynini anigu xoogaal aan u ahay ilaahay iyo malaa'igta iyo cid walba da aan la joogo dabeedna waxay tihi war bal geedkan idin iska cunno fa akalaa minha geedkiibay dina cuneen fa badad lahumaa sawaatuhumaa wadafiqaa yaksifaani calayhimaa min waraqi aljanna markay geedkii cuneen baa cawradoodii ilaahay isu muujiyey wa kaanat min qablu sadran wa kaana baynahuma alxijaabu falaa yaraa axadu min cawrati acla alaakhar muu arki jirin ruuxa labadooda ismay arki jirin cawradooda waxay xidhnaayeen sadri ama libaas macnawi bay xidhnaayeen dabeedna markay geedkii cuneen bay cawradoodii isu muuqatay ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka warramay in uu uga dhigay muxuu ahaa libaaska taqwada inuu uga dhigay markan dambe innaga libaaskan iyo dharkan laynoo sameeyey nidaamkan ay ahaayeen geedkaasay deedna jirkoodii intay soo qaadeen caleentii si alla si ay yeelaan la warma hayaane ayay isku dhannabeen idan geedkaasi ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi war geedkan miyaanan idinku odhanha cunina fakhrujaa ka baxba ilaahay ama fakhrujuu ka baxa fahbaydu minhumaa jamiican dhammaantiin ka baxa buu ku yidhi ama fakhrujaa ama fakhrujuu fakhrujaahuma fakhrujuuhuma baahe yacni tafriyadana way ku timid labadiinuba ka baxa ama ibliisow ka bax oo mufrada ama iyadoo jamaco saddexdoodaba la sheegay idan halkaa waxaa laga hadlaya geedkaasi baa nebiga waxaa lagu yidhi fasum
نبي آدم وصوم فطب إلى ربك العلي العظيم الله قوينا أنقو 40 يوما بصوم سواء النبي اللي قوله عليه السلام أفرت الكام الموت بو قد خرج عن بطنك أيك قبحية أفرت كيما الموت بالنبي وصومي فتاب إليه فتاب الله عليه دينا وطوبت كان إلهينا وكأقبل التوبة دي إذن أمدنا والله فري أمده النجو النجو هرية كلا إن الصومان إن أنبياء الله صادري كوا الله ينوش شقيه كوا الله ينوش شقيم به إن جد من دوا حلا نقول أمد الله محمد هذا تين صدم بس هو مسال صدم كام الموت واحد دوا أطاه أروشينا أي عاف ما أطاه وحلو يحكم يطمن كبرود لعنة يع عن تاني يع عبد إياه وحياة وفر بدن الله استعمال الله وحبل له أبي يلين إلا وباشر إنه هبني مالك وفرنه ما له وحنا مريان آل أركيني أياد بدن لي دوار بالصوب أو إله النقض كان له سرا صانك وحوليه سر بوليه سر تاسو حويان إن قفك وحب فر بدن أضرامه إن أضر لما ذكرته إن أضرامه قاتب وحيتهاي إن أقال سرت الصوك كجرته إن أفهم أبهد وحي لقوة جبيه صوك وقاتاه إلا مركو قاتشو ذي أيو دبدنا إلهي سبحانه وتعالى وكاقبلي نحوها أيو طوبت كانو درامي هذا ماذا إلهي سبحانه وتعالى يا دوني ماذا يسمى مركا صوكرت إننا قلت لين قدوني وحوة ينتاس وعدي قاموا حنفنا يا شيخ إنو نبي باركم الله فيكم شيخان دندكو ورشدنا شيخ عبد الرحمن شيخ فارح أما شيخ عبد الرحمن سيدنا قوم حوها فضائشة إنه سير الله إن شاء الله يلا هدنا لكن أنا قاعد هري لو ما هدنا وعد قوم إسكدر يا حيدو كانوا وعد واقف ثان وعد قري وحسو سنة ما ها وحيدان أقول لي دين شيء مايو دين تو ودين تين أنكو صار دارين تانكو صار لعاني لكن وين حسو سنة نايو وذا كرت هالشعائر دا القرآن كا نبي محمد ما لقوله واني أو مضى وحشاك أو وحيقان حسوس فإن الذكرى واندا يا وحشاكو تنفع وحي ينفع إساء أو حسر إساء المؤمنين مؤمنين تنفع إساء عليهم هل حديث وذكرنا إسانه نبي محمد عليه الصلاة والسلام الصحابتي سبركيد وقدر دارمي ومبان تايديتي نبو شاكي وحن النبي يقول عليه الصلاة والسلام صحابي أودر دارمي اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن أو كما قال عليه الصلاة والسلام وحن النبي محمد كوي صحابي أو إنك لليل قول دي وحن واحد يشاء اتق الله الله كبقو حيثما كنت من ألم يشهد بكتبا هاي سرانين هاي ما هاي اسم هاي هاي سرع عندك مارك هاي ساق الله جيحو وحلت محمد محكوي لب ميشاد جوكت هداد قريا جوكت اي حداد مساجد جوكت حداد شغالة كجرتو حداد كلي ذات هاي حداد عيالك كل ليب الله أغاك بغو ما هي تقوى دينا ما هي التقوى مكة علماء صوري وحليلا امتثال وأوامر الله واجتناب النواهي ما كان الصور يحوي على عفك عفسكنا ويوحي لهي كفري أطرعوه انت أذكرته لي وإن وحي وكان هي دمانتنا أسكات سواء الغد أسكات اكتوي وانت أطوضنا إذا وحي لهي الكاد وقتوا الله كعفسه معاك لك حكسي وحي الوطف عيسيات الحسنة ابن آدم النهاية حضوك فكاد عودن بكاد عوه وحد راعي سامر كيبا حصناد وحق الله كود ويا وإلهي رالك يا راعي حدي كاد عي وحلاهي عرقلي لاي ورالي أنا كاين وكاد عي وحنا يقول وحد راعي سامر وحلاهي رالك يا وانا وهو ديتنا تمحوها تاساد ديتنا مصح عيسى تا وحكالو دينا وخالق الناس بخلق حسن وحالك آدين وقبها الناي إن قفل ما أمد كرة نغمة ولا أليه كرة نغمة دبيعة وناكسن سيدا يساقب أوجع ليهي إلا قرة نغمة دبيعة وناكسن حالك أقدا خلق وحسن كاسي دين تشتري عظم ميلا دارير بكغي يالا وميك وقتي عينارو هم بكغي يالا آدي آدمي هلا بلنبو طافتا مرقا وحايا تريد نوشيقي يولا ليه
kiina uu sheegay hadaynu arkay isugu nimashay Cabdiraxmaan Faarax baan ku wareejin doonaayo idaacada Hargeysa iyo TV-ga ka shaqeeyo dadku leen wax weeyaan muxuu afiishaal sharci gareysay isagu weey isagu qolo kale isagu ku wareejin doonaa afiishaal sharci gareysanahay anuu sayn taa waxa aad leeyahay sidaas ay noo balana ilaahayna waxa ka balay ilaahay naga aqbalo imika waxaan ku wareejin doonaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Faarax Umar tafadhal markoore aad ilaahay ba mahadnaq falilahi alhamdu rabbiga kawnka oo may khalqigo dhan ilaahay ba mahadinayna marwaad waxaan mahadinayna shaqaalweynaha iyo madaxda dowladda nagu soo dhaweeyay oo leenahay si aad noo sharifteen allah idin sharifo talabaad muhiimada aynu isugu nimido ah inta ay culimadu inoo sheegtay ah umba xaqiiqan anigu kelmad ku daraya kelmadaasna ay tahay fawaaidu soom soomkeenu faa'iido fara badan inoo leeyahay faa'iidadaas ay ugu horeyso caafimaadka shaqada caafimaadku waa shay aanan ka maarmi karin dhamaanteen rasuulkeena yiri soomu tasixu sooma alcaafimaad dalab oo soomku waa dabiib rabbaaniya oo ilaahay ugu talagalay khalqigiisa inay ku caafimaadaan waana xikmad rabbaaniya ilaahay noo jeediyey waxa kale fawaaidu soom soomkeena soo galaya in ruuxu marka uu soomo oo hadda jeed dareemayo oonka iyo gaajada aynu dareenaa ay ku ilaaminayso hadduu deeqahayaba inuu u samafalo masaakiinta agoomaha dadka italka darmaale maadaama aad oontay oo dhibaato ku taabatay wax naftu ku siinaysaa haddiiba ilaahay wax ku dhiibo deeqahayso inaad u naxariiso jiiraankaaga masaakiinta samafal inaad samafashay noqoneyd xaqan bulu waa kaloo soomkeena faa'iidiisa ka mid a waxa uu had iyo jeer ku xambaaraa labada taxamul inuu u dulqaato oonka iyo gaajada iyo dhibkababal ta kale nafteennu waxaa ilaahay amray inayna amarto had iyo jeer bisuu inna nafsa la amaaratu bisuu naftu markay dheregto waxay had iyo jeer ku dhaqaaqdo waxyaaba ilaahay naga xaarimayalayo shahawaatu nafsi marka soomka uu ka jabiyay had iyo jeer oo rasuulku sal alay wasalam waa kii farayay guurka oo kale cidda qarashka weydamu nabigu lahaa sal alay wasalam ha sooman buu lahaa soomku faynalo wijaaun wuxuu ka jabiyaa shahawaatu nafsiga iyo waxay naftu dalbayso ayuu hoosu dhigaa buuli marka runtii iyadoo aynu ku jirno tobankii dhexeeda midhaafka ah saa culimadu inoo soo tilmaameen waxa runtii kale idinku balaabjeynaa un cafitaanka si cafiga ilaahay noo helo inaynu iscafino aniguna waajiba leh oo markaynu iscafino ee aynu qulubta iska cafino ilaahayna casa wajal cafigiisu ballaabana noogu deqiyaba leh oo ilaahay baa waxaa khudil cafka waamir bilcurfi wacrid can ljaahiliya ilahay baa leh nebi maxamed baa rabbilah le cafitaanka qaad oo nebi maxamed kiiwa cafiya ahow wixii nabiga la farayna ummadda oo dhanna waa la faray inaynu wax cafino dhammaanta waa layna amrayaa hadduu madax yahay hadduu lamabalqaran yahay hadduu aqoon yahay ruuxu inuu wax cafiya waa mid ay cidhibtiisa wanaagsan taale wax wanaagsana farab ilahay wuxuu nabigu u faray wax wanaagsan ummadda far oo inaynu wax khayr la isfarna ayaa la amray oo nafteena waxaanu abuuranahay ta'muruuna bilmacruuf watanusiruna shaqa tilmaamayay ummaddii ilahay soo qalqay waxaanu ummaddii farliga badnayd waxaanu ku helaynaa wax wanaagsan baynu isfarnaa wax walbana isaga digna maalin marka runtii waxaa keliya kusoo ururin lahaa adduunyadu waa daarulcamal waa meel la shaqeeyo oo naftaada iyo cibaadadii rabbi iyo caruurtaada waa meel daarulcamal waxaan u gudbi doonaa daarulujaza marka naftayna qabato iyo sakaraadkanooda maqasheen aynu ka ambabaxno kownkan caalamulbasak baa naga dambeyn ku soconaa caalamulbasak waxaad ka tegaysaa waxay adduunyada ahayd haddaad samafala ahayd iyo amarka ilaahay ku raacsan rasuulka ilaahay raacsan waxaad rajaynaysaa naxariis iyo xusn alkhaatima haddii aad xadhkaha goosatayna oo adduunyada guudkeeda ahayd kafaara qabana runtii waxa wax ku sugayda wax baas ilaahay de dembigeena allaha dhaafo dembigeena allaha dhaafo kiwaalidkeena allaha dhaafo bisha kariima inta liibaanta allah inagu daro inta ribaa rabeesha allah inagu daro inta ilaahay ka xori naaraha allah inaga yeelo waalidiinteena iyo ehelkeena iyo islaamkaba allah wada cafiyo ilaahay cafkiisa inoogu deeqo inta ka faaciideysa allah ina yeelo inta kitaabka ilaahay bishan darsida akhrida allah ina yeelo inta qiyaamuleelka salaadaha masaajidka allah ina yeelo kuwa waalidiinta adeeca allah inaga yeelo inagana awoodda allah inoo islaaxiyo amureena allah islaaxiyo dalka allah inoo barwaaqeeyo balaayooyinka allah inaga xijaabo wabillaahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.